daawad yar kusoo dhawaaday caleen sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro gambeelka furo wararkii u dambeeyey ayaa daawanaysaan dhagar qaba si weyn loo raaday jiray isla markaasina lasoo qabtay ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay kaalkacyo dil toogasho ah ninkan oo weerar badan ka geystay gudaha gedo isla markaasina usoo tilaabay kaalkacyo weerarkiina ka qayb qaatay wadaad halkaasi lagu dilay sida la sheegay nin weeraray xaruntii cabdiweli sheekh cali cilmi yare oo dil lagu xukumay isla markaasina horey shabaab ugu tirsanaa jiray maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa shalay waxa ay xukun ku riday nin loo haystay weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11-aad ee sanadkii 2018 xarunta magaalada kaalkacyo ee ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray cabdiweli sheekh cali cilmi yare hase yeeshee inta badan dadka soomaaliyeed intooda badan ay kasoo horjeedaan inta 80% dadka soomaaliyeed ayaa taageeray in wadaadkaasi la dilo maadaama uu hore u sheegtay inuu nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam uu u gafay sida la sheegay hase yeeshee maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay weeraradii halkaasi lagu dilay mid ka mid ahaa inay iminka shalay ayagana dil toogashaa ku xukumeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee soomaaliya xasan cali shuute ayaa sheegay in kiiska uu tagay magaalada kaalkacyo ay ku dhawaaqay xukunka dil ah oo lagu riday cabdulaahi cali aadan oo ka qayb qaatay wadaadka sida loo dilay maadaama uu shaab ka tirsanaa xil ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu al-shabaab kaga biiray degmada qansax dheere ee gobolka baay islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilal loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya kadib markuu xagga xasuuq kasoo geystay usoo wareegay kaalkacyo hase yeeshee dembiyadiisii oo idil oo keliya ma ahan wadaadka ay ka qayb qaatay dilkiisa hase yeeshee ciidamo soomaaliya ayuu hore usoo dilay sidaasi darteedna aa lagu xukumay dil toogasho ayaa la yidhi weerarka xarunta cabdiweli cali cilmi yare ayaa waxa uu u dhacay 26-kii Novembar 2018 waxa al-shabaab oo weerarkaasi sheegatay mas-uuliyadda kusoo ku dooday cabdiweli cali cilmi yare inuu nebi sheegtay inkastoo shiiqana uu arrintaasi beeniyey mar uu wareysi siiyey idaacadda b b c-da ka hor inta uusan dhiman hase yeeshee ummadda soomaaliyeed ayaa sidoo kale aad ugu xumaatay mar muuqaal laga soo tubiyey asigoo halkaasi wax aan la sheegi karin ku sameynaya hase yeeshee ninkaasi wuu geeriyooda allahu naxariistee laakiin wiilkani ayaa iminka dil toogashaa lagu xukumay ninkan ka tirsanaa kooxdii weerarka kusoo qaaday xaruntaasi ayaa qirtay inuu gacantiisa ku dilay mid ka mid ah ciidamada gaarka ah ee dowladda oo halkaasi u tagay sidii loo soo badbaadin lahaa dadkii ku go'doomay weerarkaasi hase yeeshee mar haddii uu qirtaybo asigana dil toogasho ayaa lagu xukumay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya gaashaalna sare xasan cali nuur shuute ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysteen doodii xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada iyo qareenkii difaacayay ay caddeeyeen in cabdulaahi cali aadan uu ka tirsanaa al-shabaab galayna dembiga lagu eedeeyey isla markaana lagu xukumay dil toogasho ah oo racfaan u furan yahay ayaa warbixinta lagu yidhi hase yeeshee qof kasta oo shabaab lasoo qabto isla markaasina weerara ka geysta dalka ayaa laleeyahay marba jaanis lama siiyo oo waa dil toogasho ah ayaa lagu xukumaa hase yeeshee arrintaasi waa lasoo afjaray dhinaca kale dowladda talyaaniga ayaa diyaarad gargaar waddo kasoo dejisay magaalada muqdisho maanta diyaaraddani oo aad u weyneyd isla markaasina baaxad weyn u siday dadka gargaarka ee fatahaadaha ku dhufatay dalka diyaarad nooca xamuulka oo sida deekh gaar ah gargaar ah bini-aadinimo ayaa maanta soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee aadan cadde deekhdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa ka timid dalka talyaaniga taas oo loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii dayrta ee saameeyeen iyagoo gargaarkani lagu wareejiyey dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan gurmadka degdega ah ee dowladda federaalk ay magacaawday hase yeeshee la rabo inay gaarsiiyaan meelihii ay dhibaatada ka jirto guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka muqdisho kula wareegay deekhdani oo ka timid dowladda talyaaniga waxaana ay sheegeen inay dhowaan lasoo gaarsiin doono magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ee ugu weyn tahay magaalada baldiweyne islamarkaasina ay 400,000 oo dad ay halkaasi ku barakaceen islamarkaasina iminka dhibaato xoogan ee ka jirto hase yeeshee dadka qaarkood ayaa laleeyahay inay ku laabteen meelaha magaalada ka mid ah hase yeeshee qaar ayaa weli kaamamkii degan oo halkaasi ay dul saaran yihiin hase yeeshee waa in gargaarkaasi la gaarsiiyaa dowladda talyaaniga ayaa ka mid ah waddamada caalamka ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga ay dhaliyeen iyo dadaalka loogu jiro sidii loo samatabixin lahaa dadkaasi dhibaatada ka geystay hase yeeshee dowladda talyaaniga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda soomaaliya islamarkaasina garab inta badan siiso hase yeeshee ma aha markii ugu horreysay ay nooc gargaara ka qayb qaadato marar badan ayay hore u samaysay hase yeeshee talyaaniga ayaa ka mid ah dowladda sida gaarka ah u danaynaysa arrinta soomaaliya inay dib usoo hanato sidii hore ee ahaa jirtay xilligii gumaysiga kadib hase yeeshee arrintaasi waa looga mahadceliyey arrinta ay geysteen
dhinaca kale maamulka jubbaland oo qoraal kulul ka soo saaray qabsashada ciidamada etoobiya ee gedo hase yeeshee axmed madoobe halkaasi dhaar ku maray inuu la dagaalami doono ciidamada maamulka ee maamulka xabashida sida la sheegay islamarkaasina gedo qabsaday ciidamada etoobiyaanka ah oo dowladda federaalk soomaaliya u xaglinaya ama dhammaanba maamul goboleedyada qeybahaasi iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaasi gacanta usoo gelinayo dowladda federaalk soomaaliya hase yeeshee maamulka jubbaland oo dacwad weyn ka ah qaramada midoobay iyo amin soomaan u gudbisay in ciidamada etoobiya laga qabta gedo haddaysan laga qabanina ay dagaal ku qaadi doonaan sida shabaab kula dagaalami doonaan. Maamulka jubbaland ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada etoobiya ay sii wadaan inay si sharci darro ah ku qabsanayaan qeybaha waqooyi ee gobolka gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee uu maamulo gobolkaasi islamarkaasina oo ku tashta axmed madoobe. axmed madoobe ayaa dagaal cer iyo dhulo lagu wadaa maadaama goboladaas haddii marba laga soo xaalufiyo ay dhahaan ma taageersanin arrintiisa ay noqonaysaa kismaayo oo keliya hase yeeshee waxaa ku qasbanaanaysa inuu asiga gacantiisa ku iclaamiyo doorasho dib loogu yigleelay. jubbaland waxay ciidamada etoobiya ee aan qaybta ka ahayn amisom ku eedeeyeen inay shalay u diideen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi maxamed sayid aadan inuu galo magaalada beled xaawo islamarkaasina iminka beled xaawo ay haystaan dad ay dowladda federaalk soomaaliya taageersan tahay ciidamada etoobiyaanka ah oo halkaasi waardiyi culus ka haya islamarkaasina gebi ahaanba maamulka halkaasi ka taliya uu sheegay axmed madoobe inuu aqoonsaneen kadib loo xirogeliyey amaradii madaxweyne farmaajo iyo dowladda federaalk soomaaliya hase yeeshee madaxweynahaasi ayaa loo diiday sida ayay maamulka ugu sarreeya sida axmed madoobe caro weyn uu ka keenay arrintaasi. jubbaland ayaa sheegatay in ciidamada etoobiya ay qabsadeen beled xaawo kadibna ku dhaqaaqeen inay abaabulaan dibadbaxyo khasab ah oo shacabka halkaasi degan loogu kicinayo maamulka islamarkaana xariga ugu hanjabeen shacabka taageersan maamulka jubbaland hase yeeshee waxaa la leeyahay shacabka iminka halkaasi ku sugan gebi ahaanba waxay doonayaan inay kasoo horjeesta axmed madoobe ay taageeraan dowladda hoose ee dowladda dhexe hase yeeshee arrintaasi ayay dacwana ka yihiin. qoraalka ka soo baxay jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in hadafka guud ee ciidamada etoobiya ay yahay inay ballaariyaan saamaynta maamulka farmaajo ee gobolka gedo ee farmaajo uu dib ugu celiyo doorasho madaxweynaha iyo ti baarlamaanka ee dhowaan ka dhacday jubbaland islamarkaasina cadaadis xooggan cer iyo dibadba ay saaran tahay dhulkana waa saaran tahay ee cirkana way saaran tahay hase yeeshee dagaal xooggan ayaynu wala jiraan. jubbaland waxay ku eedeysay filla soomaaliya inay doonayso inay madaxweynaha ay madaxweyne ay ayada soo xusho ay daacad u ah ay geyso dhammaan maamul goboleedyada dalka ayna u aragto jubbaland inay tahay caqabada ugu weyn ee iminka hortaagan maamulka filla soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeedka hase yeeshee taasi mid dhacaysa ma ahan. waxay sidoo kale sheegeen in qorshaha kaasi dambeeyey kasii dambeeyey uu yahay in madaxweynaha daacad ah ee ay raadinayso filla soomaaliya ay madaxweyne farmaajo u gacan geliso fursad dib loogu dooranayo hoggaanka dalka ee doorashada soo socota ayaa lagu yiri hase yeeshee qorshaha ugu weyn ee filla soomaaliya ayaa ah in madaxweyne daacad u ah islamarkaasina doorashada soo socota iyo odayaasha xagga ka imaan doona iyo xildhibaanada kasoo bixi doono inay gacanta ku dhigaan dowladda filla soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi ay ka helaan codad ayaa lagu yiri. maamulka jubbaland ayaa ugu baaqay amisom midowga afrika igad iyo wakiilada qaramada midoobay soomaaliya inay ciidamada etoobiya ay qaybta ka ahayn amisom ka saaraan jubbaland ayaa lagu yiri haddii kale meeshaasi jawaab cad ayaan ka bixi doonaa hase yeeshee war saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa waxaa lagu leeyahay waa inay qaramada midoobay igad iyo midowda afrika amisom ay ka hadlaan haddii kale halkaasi waxaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo halkaasi ka dhici karto hase yeeshee khilaafkan xooggan ayaan arki doonaa wixii kasoo baxa. fadlan subscribe saar calan sida media oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey nala joog adigoo mahadsan.